بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الواحد كسر دواتا وركي قلنا تلفزيون كعالم يونيفرسال ودي كمان يستوديو تلفزيون كل يها مجلة أرجيس عاصمة سومالي الآن أنا علقة معيرة يدي ورمية وحانت كسر دواتان قضبضة وقدر كرون لوركنا قلب نمو madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo maalmihii u dambeeyay socdaal shaqo ku joogay gobolada galbeedka ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Gabiley waxa uu xadhiga ka jaray dhaam cusub oo ay yeelanayso magaaladaasi madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale halkaasi kaga sheegay qodobo u hirgeliyay in Gabiley yeelato dhaamkan cusub xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka wadani Yunis Axmed Yunis ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay xayiraadii lagu soo rogay telefishinka codka bariga Afrika garyaqaan guule dafac oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliland oo isla maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay waxa uu ka hadlay xayiraadaha lagu soo horrogo xarumaha warbaahinta madaxa bannaan sidoo kalena tafsiir sharci ka bixiyay xeerka saxaafadda ee Soomaaliland ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen in ay guulo ka gaareen dagaalkii 6 bilood u dambeeyay ka socday dalka Ukraine Daawud kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeena galabnimo waxaanad ku soo dhawaataan warkiyo fidsan